iyaduba go'dadu weydinkee may i gacan dhaafto gunti naagaha dhigi jiree gadowga may laacdo guulguul hadday iiga baqi gabanka maytuurta garool hoosti bal may darmada gelacidin siiso alahayga sheekooyinka maansada lagu waariyey ee ku saabsan martida xididkana ah waxaa kuwa ugu caansan ka mid a tii dhex martay gabyaagii la odhan jiray ismaaciil yuusuf oo qoorleex lagu naanaysi jiray iyo niman wada gabyaameelan ahaayo uu gabadh ka qabay gabadhaas ay ku xidideen oo cambare cabdi daahir la odhan jiray intii haddaba aanay gabyaaga u reeroobin ayaa labada dhinacshakii kala galay gabayaran waa isu tebiyeen yarad hoordhaca ah si aan dhammaystirayn ayuu qoorlex bixiyey sidai caadadu ahaydna wuxuu filaayay in gabadha oo dhibaadsan loo soo waleejin doono dabadeedna aqal iyo aroos cudoon uu beriyo kula naaloon doono hase ahaatee taasi suuragal uma ay noqon markiiba waa la kala guuray colaado degaanka ka aroosmay dartood kale carar baa dhacay labadii reer ayaa midba dhinac u geediyey ciddii ay gabadhu ku jirtay baa waxay ka soo jeensatay webiga weeb ku magacaaban iyo geyi aad uga fog kii ay horay u degi jireen waa markaas markuu qorleex bilaabay gabayadii uu kaga calacali jiray labada kale daran ee isu raacday geelii yaradka looga qaatay oo cido kale u daaqaaye iyo inantii uu ka bixiyey oo aan gacan ugu jirin waxaa gabayadaas ka mid ahaa kii uu ku canaaananayey raggii ay xegtada ahaayeen ee geeliisa markuu bixinayey goobjoogga u ahaa isla markaasna ka qaban waayey hal <muchas> dhool la odhan jiray oo geeraa ku jirtay isaga <muchas> oo magac dhabaaya waa gabaygii uu ka bilaabi jiray dhallaankaaga waa laga qabtaa dhuxul hadduu laaci ninkii dhagala waa lagu dhaqaa hadalka dhaadheere dhan baa loo riraa awr hadduu geesu dheeliyiye ushaa lagu dhuftaa neef hadduu dawr ka sii dhiciye maantaan dhabaandhabay haddii dhacanta loo jeedo allaa dhacaya dhooley haddii laygu wada dhaarto dhallinyariyo waayeel haddii dhabiga lay saaro dhamas iyo haddii layla dhaco miraya dhuudhuuban halihii aan dhooldhoolin jiray ma anan dhiibeene anoon dhiman nin baa reer ugaaas dhaxal u haystaayhammaan gabayadaas nimankii ay xididka ahaayeen way uga soo jawaabi jireen iyaga oo aan u turayn walbahaarka ku gaamurayna aan uga garaabayn qaar baaba ku dooday gabar iyo geel toona in aannu ku lahayn xoole wixii uu bixiyeyna ay u qaadanayaan isaga reerahoodu mag ay horay uga qabeen dabadeedna iska daa garowshiiyo uu ka helhee tixihii calaacalka ahaa bay inta ku haadsadeen ugu magac bixiyeen ismaaciil cataabe ayay ku naanayseen gabyaal lagu magacaabi jiray calays gurxan oo raggaas ka mid ahaayee waatuu ku lahaa ismaaciil cataabow rag waa kii calool adag ee hashaydii caddaydun baad meel la cadayoonne macayaayir baa lagu helaa waa cambarafoos wax gabayada la isu tebiyo iyo wax la kala maqnaadaba dabaalkii la isu soo guurioo la isu soo noqoy awal hore dhulkii la wada degi jiray ayaa la ysaga soo dhowaaday yaradkii dhimanaa markuu soo dhammeeyena hoorleex iyo cambaro waa laysu dhisay oori iyo saygeed ayay noqdeen wixii maanse ahaa oo labada dhinac ay isu dawin jireenna waa la iska iloobay beri dambe oo cambaro ay gabyaaga carruur u leedahay ayaa niman iyada xiga oo socoto ahy reerkii ay joogtay soo tamadiyeen iyaga oo aan weli aqalladii gaadrhin asi ay aad ugu dhow yihiin ayay alaraha iyo awradaaqaynka seedigood qoorleex isaga soo horbaxeen markii la isnabdaadiyey kadibna wuxuu u sheegay awr ka baxsatay inuu raadkeeda hayo sidaa darteedna wuxuu kula teliyey inantoodii baa joogtee inay reerka sii tagaan kuna sii sugaan inta uu ku soo noqonayo taas ayay raggiii ka biyadiideen waxay jeclaan lahaayeen bal horta inuu raaco oo golihii lagu soori hahaa markii loo wanaajiyo uu awrtiisa doonto waxaa la xumaatay xilid bay ahaayeene isaga oo aan la socon reerkana ku sugnayn inay cambaro kor dhoobtaan habeenkaas gurigii qoorleex ma tageenoo ma ku hoydeen mase hadalkiisadigood intay ka dudeen bay hore u sii dhaafeen hadday ku hoydaynse ma ugu soo noqday mase awrtii buu inta waayey reerkiiba ka dhaxay waa su'aalo aannan ka jawaabi karin waxaase la hubaa garabtaas kadib raggii xididka ahaa inay ka dhex aloosantay silsilad maanso oo waageedii aad loo wadwadi jiray silsilad mararka qaarkood wax kashaegga jilibada labada dhinac loo mari jiray silsilad uu qoorleex dhinac ka ahaa dhowr jeeddiyaashiis ahayna ay dhinaca kala ahaayeen isagana ay gamuunnada maansada ku wada ganayan minkastaba ha ahaatee martidii xididkana ahaydii markay dhulkoodii ku noqotay si kale ayay sheekadii u warisay waxay muggii la waraystay ku warrameen in qoorleex ka dhuuntayoo si aanu u sooriyeynin markuu ogaaday inay reeraha ku jiraan uu gasada aqalka isku deray dabadeedna gabyaa iyaga ka mid ahaa oo gaani faarax la odhan jiray ayaa gebyey qoorleex ayuu ku eedeeyey inuu ka seexday iyaga oo ah marti xidid iyo xigaale ay labadaba ahaayeen marti waxba yuuwaran u loogin bariis geedaysanna ku soorina haruubharuub caano ahi ay ku fillaan lahaayeen wuxuu yidhi ragca diban carraabana ahoo socod ku caatoobay oo cuurka reer magan ahoo idin cashiiraystay waa ceeb cambara daahirey cawda igu laabay xeryahaa camiran nirgaha caawis laga reebay xeeryahan casuusta iyo beriis suba guceegaago waxba yuu cusbada noo marmarin cabashkii weynaaye cadaabkii lagee muu haruub aanaa nagu siiyaytasi markay u tagtay qoordlex wuu ka jawaabay wuxuuse kaga jawaabay si aan cidina ka filaynin waxaa laga malaynaya inuu yidhaahdo niman yahow waad imisabidaysaanoo waad imadax goosanaysaane anigu idinkama dhuuman oo idinkama seexan dhabarkana idinma jeedin gabaygiinnu xumaan iyo kala dhimasho xidid buu tarayaaye aashiinna sidaas ulamo garnaqsane waddo kale intuu jabaaxay ayuu eeddiir loo haystay wuxuu dursa u saaray haweenaydii u dhexday isagoo leh haddiiba aan anigu idin qadiyey saw canbaro idinka gabadhiinni ma ahayn may iyadu reerka wax idinka siisa oo kaydka aqalka dhexdiisa ugu qarsoon idiin soo furfurto sidaas markay yeelayso haddii ay aniga diidmo iga dareentana may ida dirirta oo wiilka yar ay ay sidato ko bannaan ii dhigto maxaad aniga igu garaysaan haddii ay iyadu idin gabtay tixdii uu sidaa ku yidhi ayaa waxaa naga soo gaahay iyaduba go'dadu weydinkee may i gacan dhaafto gunti naagaha dhigi jiree gadowga maylaacdo guulguul hadday iiga baqi gabanka maytuurta galool hoosti bal may darmada gera cidinsiisomarkiiba qoorlex jawaab u soo dhiibay gabyaab baryahaas aad u da'yaraa asi waayadii dambe caan noqday lana odhan jiray maxamed cumar dage tuducyada kooban ee gabaygiisa naga soo gaaray cambare ayuu kaga reebayaa eeddii uu qoorlex kula kufay marka hore wuxuu xusuusinayaa riermiyiga soomaalidu wax ay wada garanayaan oo ah geelu markuu soconaayo inaan sinaba lugtu jeeniga u dhaafi karin taasna wuxuu uga jeeday inuu yidhaahdo marnaba suuragal ma aha cambara intay reerka maamulato in wax aanad adigu ka bixin ay ka bixiso say kaa ammaan heli mayso oo waxaad tahay arxanlaawe malaha marka keliya ee laga yaabo inay cid wax ka siin kartaay waa adiga oo ay sadcaal dheer kugu og tahay amaba sida loo joogo raqdaa iyo ruuxaa meel aad ku dhibicday la garan waayo haddaad iidhato oo xabaal lagugu hubsado ayaa la arki lahaa sida wacan ee cambaro ay ilma adarradeed u soo riyeysee bal horta adigu dhimo wuxuu yidhi geeluba ugaasooy hadduu aashi soconaayo lugtu orodka jeeniga inay ku ag martoi dhaafto ugub weeye oo waa xaajo aan waalidkeed arag naagtuu arnaa uud qabo ee ku ag wareegaayo isagoon socoto dheer jirin lagana ay waayin adduunka iyo reerkuu lahaa kama ulayseen haddiise ay agoontowdo oo iilka lagu geeyo anfac kalama oo sheen cambara ina adeerkeedi ingeegsaar muxuu tarig haddaan eedi qabanayninin kastoo xidhiirka xididku oo maamuus dheeri ah ku dhisnaa haddana marmar bay tala fara ka haadi jirtay kolkol buu ismaandhaaf la dareemaa ka dhex dhici jiray kolkolbay isku qumayoobi jireen sidaa darteed barnaamijkii koowaad ee taxanahan sidan ku soo xusay gabalyadii xididka dhex maray intooda la hayo waxaa ku jira qaar aan waxba la isu reebanoo wixii la isu ahaa inta la iska hilmaamay si aan wanaagsanayn loogu wada hadli jiray waxaa laga helayaa tixa sodog loogu gebiyey kuwa seedi loogu gebyey iyo kaba daranee qaar sodo loo tiriyey kolka intaan seydiga ka bilaabo aan idhaahdo wuxuu ka mid yahay xubnaha xididka kuwa sida gaarka ah loo dhowro marka la isku wanaagsan yahayna ragga seydiga isu ahay sidii ay walaala yihiin ayay u dhaqmi jireen markay isu baahdaan wax isugu tari jireen oo isugu hiilin jireen in seydiga af ama adin loogu bareeraana waxay ahayd wax laga xishoodo taasna waxaad ka garan kartaa nin geeljiro ahaaye tix gaaban oo uu tiriyey dabadeedna noqotay halkudheg lagu maahmaaho sida ay soomaalidu ku sheekayso ninkaas iyo gaban yar oo uu walaashii qabay ayaa jeer geel wada xerriyey geeljiduhuna sida la og yahay si aan fiicnayn bay kurayada ula dhaqmi jireen saabaanka geela lagu maalo iyo qalabka lagu shubo oo dhan bay ku rari jireen hadday wax bi'iyaan iyo haddaysan bi'inna mar walba usha iyo dharbaxada ugama turi jir taasoo ahayd tababalka qura ee ay yaqiineeny ninkiibaa wuxuu u bogi waayay kuraygii useydiga ahaa oo goor aan la seexan iska seexanaya alaabtii lagu ogaa kala luminaya fiid walbana geelii oo qaar maqan yahay soo hoynaya markaas buu aada ugu carooday ha yeeshee dhaqankii jiray ayaa u diidayay sida kurayada kale inuu u garaaco ama u canaanto dabadeedna sida muuqata gabay fiican muu aqoonne wuxuu mariyey saddex meelisoo iska allow sahala asuu isagu ku carab baaba'ay wuxuu yidhi haddii saydigaa gabanyaho geela kula raaco si aadan guulguuli karin geelusa hallaabo illeen waad gubgubataa sidii gaajannimay hayso gud ahaan iyada oo hidduhu uu sidaas ahaa ayaa haddana waxaa jiray rag magac lahaayo saydayaashood intay isqoomeyn u gebiyey malahaygana waxaa ugu caansan allaha u wada naxariistee labadii maanseyahanayla kala ohan jiray sayid moxamed cabdila xasan iyo salaan carabi saraansaha noo dambeeye bal sayidka iyo seydiyaashii qaarkood wixii kala gaahay aan soo horraysiiyo sidayna wada ognahay wuxuu sayidku hogaamiyey ururkii daraawiisheed oo waaxdii hore ee qarnigii labaatanaad uu waqooyiga ka abuuray muddada dheerna u tafaxaydnaa la dagaalanka gumaystayaashii ingiriiska talyaaniga iyo xabashida ururkaas oo ku jiray haggan hubaysani wuxuu goor noolba u baahnaa ciidan ka kooban dhallinyaro firfircoono ku soo biirta taasina sayidka way u suuro gashay sababahana waxaa ka mid ahaa aftahannimadiisii iyo isaga oo si joogtaa ula xidhiiri jiray tolalka soomaalida gadaalkiina ka dhaadhiciyey ujeeddadiisu inay tahay mid mudan in lagu garab galo hoorsaskii haddaba caanka ahaa ee inay daraawiish ku soo biiraan uu ugu gacan haadiyey iyaguna ku raaliyay waxaa ka mid ahaa reer cali shire oo ahaa qoyskii geyiga sanaag io dadka dega hoggaanka u hayey maalintaas bay iyaga iyo daraawiishi u catameen quud iyo qaaraan wadaagna noqdeen maalintaas bay iyagoo dhagadhan xaruntii daraawisheed soo buuxiyeen maalintaas baa dab iyo xoolo tiro badan lagu bantookhay dabadeed si uu wacadkaasi ugu meel maro laba arrimood ayuu sayid maxamed ku dhaqaaqay mar qoyskii buu la xidhiday wuxuuna guursaday bullo cali shire oo garaadku dhalay waa gabadhii inta quruxdeeda lala ashqaraaray ay bullo subato ku naanayseen marka labaadna wuxuu u howl galay kuna guulaystay garaadkii u sodogo ahaa oo weli noor inuu sadanada u caleemo saaro inankiisii maxamuud oo maantaa kadib suldaan maxamuud cali shire loo bartay ahaateen muddo kadib ayay labadii nin laba baarqabbay ahaayeene isqoonsadeen dabadeedna habeen madow ayaa suldaankii iyo dadku u talinayay caynka hoosta ka geliyeen oo dhulkoodii dib ugu noqdeen intaana kuma ekaane waxay la safteen reer bari iyo boqor cusmaan oo daraawiish ay col ahaayeen iyaga oo wada jirana dhowr jeer bay ku soo duuleen sayidka uo ahaa nin abaadhac badani uu soomaalida kala soo gudboonaaday aad ayay arrintaasi u danaqday kolkaas buu iloobay amaba is illowsiiyey isaga iyo suldaan maxamuud inay xidid ahaayeenoo bullasubato ay weli u joogto daraartaas buu afkiisa miciinsaday wuxuu ahaa nin yiqiin waxtarka iyo waxdhibaalka eray dicaayadeedku u yeelan karo sow ninkii ku ducaystay ma ahayn carabkayga ee bowquwee caadil baa tahay maruu haddaba suldaanka ugu abaal sheeganayey isaga iyo dadkiisa siduu jeer u dhaqaaleeyey qudhiisana uu u boqray waatuu kula garnaqsaday adoo cayr la duluglayn haddaan duunyo kugu miisay oo deebla geel iyo fardo iyo dahabkii kuu dhiibay caridaad masaalkia haddaan idin dabbaalsiiyey haddaan daabadii iyo hubkii idinla daawaystay oo aan duntiga cali garaaduub cad wada saaray asaan dowlad kaa dhigay maxaa duula igu maagtay isla beryahaas ayaa waxaa taleex lagu soo simay waa xaruntii sayidka eh sheeka la yaable oo la leeyahay waxay dhex martay suldaan maxamuud iyo hooyadii oo sayidkana soddoh u ahayd iyaga iyo ku allahooday waxay ku warameen suldaanka ayaa maalin soo maray hooyadiis oo sac iyo ari ay qalatay ka jaraysa hilbo oodkacah oo dhibaad ahaan ay rabtay inay bullo ugu geyso markaas buu ku yidhi hooyo ninkii shaashka badnaa cunno iigama baahnee xoolaha birta iigadaah iyona waxay ku jawaabtay maandhow labadiinu talada ayaydun ku dirarteen anigusa wadaadka soddoh baan u ahaa welina waanu ahaye dhexdiinna ha i soo gelin warkaas markii looga tibix siiyey sayidku farxad buu kala batay wuxuu u arkay inuu u furay irid uu wax ka wareemi karo kolkaas buu sheekadii u rogay in suldaanku hooyadii hilbihii ku qabsaday dabadeedna garaacay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qorqoda had iyo jeer xelada ariga ku jira caanaha isagu lula maamulka aqalka iyo waxa hoos yaalna dumarka uga horreeya intaasoo dhaqanka soomaalida ragga ceeb ku ah gabaygii uu arrintaa ka tiriyey oo wax seedi loo tiriyo ka yaro fool xun aan ka soo qaato tuducyada ugu roon ee halkan laga marin karo wuxuu yidhi qumud inaad ku dili hooyada qayladeed timid ee qaduuntiisa waatuu la dhacay sida qawaar awre qayradeeda waatuu dadkii qaxay ayaantiye naaguhu ninkii qaabka lula uma qushuucaan ee qorqoday ku sheegaan ninkii qoyska baanjiye ee wax qawaacidkaas keenay waa qoobadii saca eh qabsinnada haweenkaa cunee qaaxada ha boobin qadarkana ha kaliryaan indhaha qiiqu kaa geline habartaana qaaraha ka daa qada hadaad weydo dhagaystayaal raggii u seediga ahaa ee sayid moxamed ay isqoomeen dabadeedna uu u gebiyey kuma <cumaya> ekayn oo keliya suldaan maxamud cali shire oo wixii kala gaaray toddobaadkii hore aydun halkan ka maqasheen waxaa isaguna jiree nin kale oo lagu magacaabi jiray faarax maxamuud sugulle wuxuu ka mid ahaa madaxdii daraawiishta haweenay la odhan jiray barni maxamuud sugulle oo ninkaas ay walaala ahayeenna sayidka ayay u dhexday wuxuu kaloo ahaa daraawiishi siday u dhan tahay ninkii ugu xoolaha badnaa taasoo uu kula baxay nacnaystii ahayd keligii maadle oo macnaheedu yahay keligii xoolaale wuxuu ahaa saddexda adduunyo wax badan ka haystay oo dariiqada dhexdeeda horan ku noqday maxaa haddaba dhacay taariikhda casriga ee soomaaliyeed dadkii wax ka qoray siday isku raaceen dhacdadii ugu darrayd ee jiritaankii daraawiisheed gelgishay halistana gelisay waxay ahayd shirqoolkii canjeeltala waa la baxay ee ururkaasi ku kala jabay shakigana kala geliyey abbaaraha kun iyo sagaal boqol iyo sideedii ayay ahayd meeshuna waa gelingaalle dhul xoolo daaqeenahoo markii ayl la joogo xagga koonfurta loogu ambabaxo waxaa halkaas ku tihidh xarumihii daraawiisheed ee tareex ka horreeyey midood waa dhulkii ay ku bulaaleenoo xoolihii iyo raggiiba ay ugu bateen beera farashada ay ku barteen ganacsigii badduna uu ugu furmay waxay ahaayeen birrimadii ay kaga soo kabteen kun iyo sagaal boqol iyo afartii ololihii dagaal ee ingiriiska uu ku soo qaaday iyo jabkii ciidan ee goobtii jidbaale lagu markaday ayna ku naafteen iyaga oo la naantaas qabaa qarannimana isbiday ayey gumaysigii ingiriiska iyo kii talyaaniga oo wada jiraa shirqool ba'an u maleegeen waxay kordhiyeen dagaalkii xagga dacaayadda ee magaca wadaadka lagu bi'inayey si ciidanka u jidbaysan looga kala eriyo culimadii qaarkeed ayay abaabuleen gaar ahaan qaadiriyadii awalba sayidka kula colka ahayd dariiqada saalixiyada inuu dalka soo geliyey kuwaas iyo rag horay daraawiish uga fakaday intay isku dareen ayay u direen maka oo xarun u ahayd sheekh maxamed saarax waa sheekhii uu sayidku ijaasada ka haystay ee uu magaciisana ku dagaalami jiray halkaas markay tageenba intay sheekhii hor fadhiisteen bay sayidkii ku dacweeyeen wax uu falay iyo wuxuuse falinna way ka wada sheegeen dabadeedna warqad waana ah ayuu sayidka u qoray hase ahaatee hawjaamac cumar ciise siduu buugtiisa qaarkood ku sheegay warqaddii sheekha waa la fara xumeeyey nimankii uu gumaysigu soo abaabulayna waanadii ku dhignayd ceeb iyo cambaarays bay u rogeen gadaalkiina xeebta ilig daldala ayay ka soo rideen sidaas bayna gacantii sayidka ku soo gashay haddaba ku qasbay iyo cid kula talisa toona gara maynee warqaddii caynkaas ahayd sayidku ma uu qarin daraawiish ayuu u bandhigay wuxuuna ugu celceliyey in sheekh maxamed saalax loo sheeka xumeeyey hase ahaatee rag awalba bukay ayaa taa u arkay ururka iyo hoggaamiyahaba sabab ay ku wiiqi karaan raggaasbaa waxay shir ku qabsadeen geed canjeera oo ku yaal tog aan xarunta ka fogayn kobtaas bay dhowr maalmood fadhiyeen iyaga oo ka arrinsanaya haddiiba sheekhiisi uu iska beri yeelay waxa ay iyaguna sayidka ka yeelayaan aandilo rag baa ku taliyey aynu meel ku xero taladana kala wareegno kuwo kale ayaa soo jeediyey aan xaruntaba u bannayno oo ka wada dhaqaaqnona qaar kale ayaa yidhi laakiinse ka hor saddexdaas talo intii aan midnaba lagu dhaqaaqin ayuu sayidkii nabad sugiddiisa ayaa indha iyo dhagabadnayde qorshihii afgembiga ka warraray dabadeedna nimankii canjeelkii ku shiray waxay noqdeen wax la dilay wax intaa la qabtay la xirxiray iyo kuwo baxsaday raggii haddaba baxsaday shirqoolkana waayeelka ka ahaa waxaa ugu weynaa faarax maxamuud sugulle oo faaraxa dacay lagu naanaysi jiray sidaan soo sheegayna uu sayidku walaashiis qabay maalmo yar kadibba dhankii ingiriiska iyo berbera ayuuadhaa hadiiba faarax maxamuud suwilla wuxuu bilaabay inuu ururiyo ciidan uu sheegay inuu sayidka kula dagaalami doono taasoo gumaysigii ingiriiskuna uu ugu bogay inuu ku taageerayana uu ugu ballanqaaday isla shirqoolkaas tixa qurux badan oo uu ka tiriyey ayuu sayidku magaca faarax ku soo qaaday isaga oo haaraamaya inoona sheegaya inuu cidlo ka maagae aanay jirin sabab uu ula culoobo iyo wax uu u dhibay toonihi waxaa tiexahaas ka mid ahaa niman yahow si daran baa qalbigu ii sadamayaaye sokeeyiyo xigaalaanan sugin sanada maanta ahee soomaali oo idili waysun iyo daybaaq sullankood lanaar iyo gun iyo saaruqyey helaye sinjidhaanadii bay khatalay saanjiga ahaaye oo waa seediyaashay waxeer saatan ii galay saranama dhex ool faaraxii seerigaa xulaye ibleys baasallaan kula degoo saaxil kuu diraye sucudii haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeena sadaar ceelka la yidhaahdo ee ku yaal cirifka galbeed ee dooxada nugaadeed ayuu faarax xarun ka dhigtay hase ahaatee isaga oo haba yaraatay aan weli wax duulaana qaadin ayuu geeriyooday koox daraawiisha oo beledweyne kormeer u aadaysay ayuu sayidku kula ballamay waabarkii inta aanay ambabixin inay soo maraan markay u yimaadeenna intuu madaxa foorareyey ayay ka maqleen isaga oo leh dacayow daalinkiiyow dacayow daadufkiiyow haddaad duuyoy tiraahdo dameer ee bahay masiiyow haddaad dirinay tiraahdo waryaha ee bahay ka daahyow haddaad diriray tiraahdo lugaha ee bahay ka dabaryow dabadeedna wax kale uma uu sheegine intuu u duceeyey ayay ka dareereen qooxdii markay hawsheedii soo ibiday ayna soo kormeereen daadihii baledweyne ee iridda aamin iyo saldhig ayay soo noqdeenoo gudbo ayl toos uma ay aadin leh nugaal sare afka saareen agagaarka laasadaar kolkay soo gaareen ayay qabteen kura yaroo geel ceelka laga soo shubay fulinayo hadday cabsiiyeenoo u cagajugleeyeenna wuxuu u sheegay maalintaas war ay maqlaan kii ay ugu jeclaayeen wuxuu uga tibixsiiyey faarax dacay iyo rag tira yar oo uu isagu madax u yahay inay ceelka ku sugan yihiin markaas bay isagiina iska sii daayeen iyagiina xaggii ceelka u degdegeen wax yar kadibba waxay indhaha ku dhifteen faarax oo geed weyn harkii doonyaysan welina cimaamaddii daraawiishdu ay madaxa ugu duuban tahay faaraxna markuu arkay kooxdii oo iyagana astaamihii darawiishnimo ay ka muuqdaan ayuu bowday waxaase dabray cimaamaddii madaxa ugu duubnayd oo inta ka dhacday lugaha isaga martay taasna odayadii daraawiisheed ee aannu soo gaarnay waxay ku macnayn jireen inuu ku dhacay habaarkii la aqbalay ee sayidku uu faarax ka daba diray kadib markii uu daraawiishka fakaday si kastaba ha ahaatee maalintaas ayuu faarax geeriyooday isaga oo eersaday xabado afsaar ah oo kooxdii daraawiishka ahayd ay la heshay isaga oo weli dhulka yaal cimaamadiina ku dabran gabay kale oo shirqoolkii canseeltale waa uu sayidku ka tiriyey ayuu saydigii faarax dacay ku xusay in kastoo aannu si toosa ugu magac dhabin waa geeridiisii kadib waa gabay labada meedis ee ugu dambeeya ay soomaalidu aad u taqaan kuna maahmaahdo waa labadii meedis ee ahaa hadday seedinnima door ahayd dacay najaaseeye ha laysdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye